بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب هذا شرف لوايد سلام أي مر وبوادون كأدك جوكتان إن شاء الله وحالين كو سلام يا سلام تإسلام ك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلوات ما شاء الله سو دواد كو سو دواد الشانل كينا كوكي متحيات حيات ما انتو ها اذين وضع عبتان كي عروفة ما شاء الله عروفة سكول كأدي سو يكو قوري لجوغة ببيبياشة ما شاء الله انت بس إذا كلاني kama marna dadka waaweyn iyagana waa ay cabi karaan insha allah aan ku dadaalno sidaan u cuni lahayn cunto iyo cabitaan nafaqo iyo caafimaad intaba leh maasha allah maanta waxaan wadaa waad aragtaan waa fruit waxaan saxnigan ku haystaa saxniga koowaad waa strawberry iyo canab aan soo jarjaray maasha allah kan kalena waxaan ku haysanaa waa tufaax iyo kiwi insha allah saxan saxan ayaan u soo shiidi doonaa haddii Allaah uu dalex ka raali ahaado saxnigan koowaad gooni kan kalena gooni maasha allah iskuma darayo waa laba juus oo kala nooc ah sidaad aragtaanba insha allah caruurta yaryar ha loo dadaalo cuntada isku dheelitiran ha la siiyo maasha allah markay iskuulka aadayaan sidoo kale ha laga daayo cabitaanada gasacadeysan ama kuwa kartoonada ku jira ee dukaamanka iyo supermarketka aan ka soo iibino aan ugu shubno maxaa la dhahaa waaba hilmaamayba bahalka juuska loogu shubaayay boor buraashada afwan buraashadooda ha loogu shubo juuskan maasha allah iyo biyo cad sidoo kale biyaha cadna gooni ha loo siiyo maasha allah caruurta aynu ka fakarno si ay yacni caafimaadkoodu inoogu ilaalsamo insha allah haddana waan shiidanaynaa sidaa iila socda haduu allah awooda leh ka raali ahaado haddana waan shiidanaynaa insha allah sidaa iila socda kii kale ayaan shiidayaa insha allah saxankii kale sidaa iila socda oo ahaa strawberiga iyo cinabka ama canabka hadba sidaad u taqaanid insha allah wax yaroo biyo ayaan ku darayaa haduu allah awooda leh ka raali ahaado sidaa iila socda nigii kale ayaa halkan kusoo shubay oo ahaa strawberiga iyo canabka maasha allah haddana biyo yar ayaan ku darayaa sidaa iila socda asxaabteeda wax yar oo aan badneyn insha allah maxaa yeelay canabka iyo strawberigaba iyaga ayaa dheecaan yar leh ama biyo yar leh insha allah soo biyo badan uma baahno sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh yar ayaan ku darayaa wax yaroo aan badneyn insha allah waad aragtaan haddana waan shiidayaa ila socod wanaagsan maasha allah asxaabteeda sharafta leh cabitaankii waan soo diyaarsanay waa kana sidaas ayuu noqday maasha allah waa cabitaan u fiican caruurta iskuulka aadeysa iyo kuwa guriga joogaba maasha allah dhiigga usoo celinaayo maasha allah tabar siinaayo insha allah ugu dadaal baagada iskuulka ugu siirid insha allah nusa saacaha ka dhigtaan marka breakay usoo baxaan insha allah kuwa guriga joogana la ogaada oo ku nafaqeeya insha allah inta soo hartayna caagadan ayaan ku shubay waad aragtaan ilmaha yaryar koobka dhalada laguma siin karo waa ay ka jabayaan ama way jabinayaan maasha allah soo marka waxaa iiga dhammaaday yogurt waad aragtaan kuwan ayaa ugu shubay iyagana xagga ayaa ugu diyaariyay maasha allah insha allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo aada caruurtiina siisan doontaan cabitaan iyo cunto helsi ah intaba insha allah haddaad ka hesheen laagi subscribe hadday igu cusubtahay subscribe samee waxaad arki doontaa waxyaabo badan oo aada ka heshid insha allah intaa mar kale kulmeyno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh